maalmaha sharafta golaha wasiirada golaha shacabka xubnaha ka jooga iyo xubnaha aqalka sare ra-iisul wasaarahii hore ra-iisul wasaarahii hore wasiiradii hore taliyayaashii hore maamaxaawa former first lady iyo dhammaan haweenka dhallinyarada ganacsatada iyo bahda saxaafadda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii waxaan leenahay hambalyo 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 xaawtaag hoteelna waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo mid ku guulaysta hadafkii loo furay oo ah shacabka soomaaliyeed in looga haqabtiro deegaanka iyo inay si dalxiis ah ugu yimaadaan hoteelka. Marka mar kale waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka hoteelka oo runtii gartay inay geliyaan maalgashi noocan oo kale ah dalkooda hooyo caasimadooda, tanoo dhiirigelinaysa shaqo abuur, caasimadana bilicdeeda kordhinaysa, isla markaana waxaan aada uga helay caawa habka maamuuska loo sameeyo dhallinyarada iyo soo dhaweynta iyo marka qolalka nala tusayay. Intii aan fursad u helin waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadaas oo maamuuskaas wanaagsan ay soo arkaan si ay ugu noqoto qof walba maskaxdiisa waxaan u baahannahay ganacsiga noocan oo kale ah in la dhiirigeliyo. Marka runtii waa dhiirigelinaynaa. Waxaan aada ugu xumahay in maama Hibanuura oo joogto aan ka tegay, maama soo dhawow fanaanadeeda qaaliga ah, iyo bahda banaadir baan macalinaanta iyo tiimkiisa. Waxaan isleeyahay haddee magaaladan waxay soo martay marxalada kala duwan, maantana maamgasha noocan kale ayaa ummaddu diyaar u tahay. Waxaan marka ganacsatada iyo barbajoogtaba ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay maalgashi ku sameeyaan dalkoodii hooyo siiba caasimadooda, tanoo keeni doonta in waddankii noo hagaago. Amniga iyo horumarkana waa isku xiran yihiin. Amni ma imaan karo haddii aan dhallinyarada shaqo loo abuurin. Amni ma imaan karo haddii aan ummaddu rajo aysan yeelan aysan fahmin inay maalgashi ku samayn karaan dhulkooda hooyo. Marka runtii annaga maamulka cusub waxaa naga go-an inaan dhiirigelino ganacsiga, inaan dhiirigelino hal abuurka, inaan gurbajoogta iyo ganacsatada ugu baaqno inay nagala shaqeeyaan inay dalkooda maalgashtaan. Maanta marxalada aan marayno waa marxalad dalkii uu amnigii soo roonaaday inta dhimanna u baahan yahay in shacabka soomaaliyeed ay kaalintooda qaataan. Kaalintii ciidamada waxaan isleeyahay waa qaateen oo dagaalka lagula jiro kooxahan nabadda diidan, dalka horumarka u diidana waxay hortaageen furmaha 24 saac. Ciidankaas qarankana waxay naga mudan yihiin dhiirigelin. Annagana ka shacab ahaan magaalooyinka nabadda ah sida Muqdisho kale, amnigeeda waxaa sugan kara shacabka. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay maamulka gobolka iyo hay-adaha amnigana kala shaqeeyaan sidii aan horumarka u sii tiigsan lahayn. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale xaawtaag hoteel dhaho hambalyo. Professor Ali Geddi, ra-iisul wasaarahii hore.